munaasabada ayaa daarnay dhiirigelinta ciyaartoyga kubadda cagta ee ku ciyaara magaca hay'adda duulista madarada ee gobolka Togdheer, waxaana madashaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta hay'adda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn tababaraha kooxdaasi Guuleed Cabdalla iyo Cumar Xuseen Maxamed oo ka mid a ciyaartoyda kooxda ayaa halkaasi ka hadlay. Kooxdii badan bay soo jirtay, waana kooxda ugu fiican weyn le gobolka. 3 sannadood ayay maaragtay kooxdu jirtaa. 1997 ayaan maaragtay marka hore kooxda aasaasnay. Muddo adeer 9 sano ah ama 10 sano waxaan u ciyaaraynay hay'adda madaarka ama duulistii hawada. Intaaba waan soo wadnay dadaalkaa dheer iyo geedigaa dheer waxaan u soo wadnay si aan maaragtay dhalinyarada maaragtay aanay balwadaha iyo meelaha xunxun aanay ugu dhicin ama ay uga tahriibin waddanka. Maasha allah wixii tagay way tageen, laakiin dhalinyarada haddeer joogtaa magacaas ayay maalayaan. Waqtigaa dheer bay maaragtay kooxda soo qaadatay. Aad iyo aadna maaragtay waan loo dhiirigeliyey. Adeerna insha allahu tacaala waxaan sugaynaa insha allahu tacaala rajadeedana insha allahu tacaala kasii aanba qaadno. Tacsiyadeynayaa mid ka mid a ciyaartoydii kooxda hay-adda duulista oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Burco, ilaahay subxaanahu wa tacaala godka ha u nuuro. Ciyaartoyda kooxda waxa weeyaan waqtiyo fara badan baanu magaraansaa soo wada joognay. In ciyaartoyda dee kooxdu ay yihiin kuwo dee ka mid a kuwa ugu hormuudsan gobolka Togdheer, mar walbana sidii ay guulku gaari lahaayeen ku midaysan. Dhanka kale, isuduwaha hay-adda madaarada Cabdi Yaasiin, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Birdhe iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa hambalyeeyay ciyaartoyda kooxdaasi, waxaana ay tacsi tiiraanyana u direen ciyaartoy ka tirsanaa kooxdaasi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Burco. Allahu naxariiste. Tiimka sportska aydan weli hoos uga dhicin, taana waa idin ku hambalyeynaya. Waxaan idinka gudbin doonaa insha allahu tacaala sanadka 2020-ga hay-adda maareeyaha guud iyo dhammaanba ayaan idinka gudbin doonaa warbixin. Waxaan mar labaad iyo marka koowaad iyo marka saddexaadba idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka hore ilaahay waxaan uga baryaynaa maxamuud Siciid xamed oo ka tirsanaa kooxda ilaahay naxariisto oo muddo 7 ka hor waqtigiisii xaqdii uu geeriyooday ehelaadiisii iyo kooxda dhammaantooda maamulta hadda macalinka tahay iyo hadday ciyaartoodii hadday sidwaa tahay iyo ehelkiisii waa ka tacsiyeynaa. Waxaan bilaabinayaa macalinka iyo kooxdaba iyo maamulkaba iyo sidwaahara. Runtii waa koox dhisan oo isku duwan intii ay ciyaartay wareegii hadda isreebabka seeneeda Togdheer kaabna guulo fiican ka soo haysay una gudubtay deesaareeda. Waana baganaya bogaadinayaa, waxaan rajaynayaa mustaqbal baan idin rajaynayaa, ciyaaraha dambena waxaan idin rajaynayaa inaa badin doontaa insha allah. Ka mid tihiin kooxaha runtii dhabalkan kule ka muuqda ama ka timaada ciyaartooda iyo macalinkooda iyo imaamkooduba. Marka hore waxaan u tacsideynayaa marxuumkii dhintay naadigan iyo gobolkaba ka baxay, ilaahay naxariistiisanaa ka warabsho qoyska iyo qaraabadii naadiganna iyo annagana dhammaanna ilaahay sabir iyo naga siiyo. Runtii naadigani waa naadi qiimo badan, aad iyo aad qiimo badan. Dhowr jeer baan daawaday, waa naadi runtii magaransaaya aan oran karo wuxuu soo bixi karaa inuu heer qaran gobolkaba noqdo ama Soomaaliyaba noqdo, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Waa ku faraxsanahay in maareeye ila joogo, xildhibaano idinla joogaan, weliba xildhibaan Bedi waa nin sporti ah, madaxnimada waxaa u weheliyo uu idila fahmaya. Niman magac laha ku jiro oo sportiga u yar yihiin, laakiin ayagoo yaro magac ku leeyihin, ilaa 4 ninaan arkay. Naadigu macalinkiisa waa macalin, haddii uu idinka idila fududiya waa macalin cajiiba. Marka aniga waxaan kula tali lahaa naadi, haddii uusa isjeclaan uu saaxiibba ahayn, niman wada socdo isku dana kalaab haddaa leedihin wada tegaayo meelo aad isugu tagtaan ay jirto. Maan laho kala dambayn laho kubad garan hayaa tihiin dawacad waxaa ka muuqataaba dee intaamka ciyaarisa marna laydinkama badin. Maxamed Mataan Gabelaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.